السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاي من أحسن دوزي الملك استود الدنيا نقل سعطان وهي بنمة الأداء بشو أكتوبر نايسي قليسو كوي يسود دون سنة دلوقت كون يستحي لاتنكا قضوا بدأت برامج كينا كوم أغلي دون تان نوحا كميدا أرين لياب له وما تكد عدي ودن كار روشكا كدي مركي ديارد قدهان أي سارنايين داد إزرائيل ورشي الشي أي كسو ديجين ميد كميدا مقالوي إن كووين إيه دل كاسي روشكا كدي منها داد كي دقناه مقالي داسي أي مغالين إن داد إسرائيليين أما ودن كاس إسرائيل أول شيء أي هل كاسي كسو ديجين مسلمين فربضان أي سبح دا في جرونكي إسلام كان سيحو كسو قلي قوبتي أي ديارة داسي سو عقاديقتي وحا قدهان أعضا سي سيدا يود عدي وربا قاب كاللياب كاله أي مسلمين تا ودن كاسي روشكو أي حيل لغن عدد وين وغم وجين يان إسرائيل أي ورباهين تعالم كوي تبيني ساعده لصدافي سيدا أي أعضا سي ود عدي إيا قدهان بو حنيقي دونا داد كاسي diyaarada saarna halka ay jaan iyo cirib dhigeen iyo xamaas oo soo bandhigtay qaar ka mid ah dadkii ay maxabiis ahaanta u haysteen ee u dhashay waddankaasi Israel iyo dumar fara badan oo gudahan ka soo muuqday muuqaalka ay soo bandhigeen ururka xamaas xilli uu wasaare Benjamin Netanyahu uu la hadlay warbaahinta saacadihii la soo dhaafay isla markaana uu hadal halkaasi ka sheegay hadalkaasi oo gudahanba dunida inteeda badani ay ku qososhay ama gudahanba lagu ceebaystay ra-iisaraha Israel Benjamin Netanyahu adoo muxuu sheegay Netanyahu iyo gudahan xaaladda marinka Gaza ee haatan ayaan eegi doonaa iyo baaqyo kala duwan oo ka imanaya wadamo horay u taageeray Israel oo haatan ka hor yimid iyo sidoo kale khilaaf la sheegay in Israel gudaheeda haatan uu ka dhex socdo oo u dhexeeyo Netanyahu iyo waliba saraakiisha ciidamada militariga iyo sidoo kale sirdoonka ayaan eegi doonaa iyo waxa xilligan ay isugu dhaceen Israel ee isku dhacaasi keenay gudahan xaaladda Israel ayaan eegi doonaa iyo waliba arrimaha Soomaalida sidoo kale soo qaadan doona dowladda Soomaaliya oo haatan sheegtay inay waqti kooban kusoo gabagabayn doonto kooxda argagixisada ee shabaabka iyo awoodda ay Soomaaliya haatan gudahan heshay ee dagaalkaasi ka caawin doonta ayaan soo qaadan doonaa oo la ogaaday qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahsan ee barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay waxa dhacdo dhif iyo naadir ah oo la yaab leh ay maanta ka dhacday waddanka Ruushka kadib markii kumanaan ka mid ah muslimiinta dalkaasi Ruushku ay xoog ku galeen mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala dalkaasi Ruushka garoonka diyaaradaha ayaa la arkay kumanaan ka mid ah shacabka degan magaaladaasi oo gudaha u galay garoonka isla markaana tagay xitaa halka ama dhabaha ay ku soo degaan diyaaradaha waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dadkaasi ay gudahan bartilmaameedsanayeen dad Israa'iiliyiin oo la sheegay in ay halkaasi ka soo degeen kuwaasi oo meelo kala duwan oo caalamka ka yimid waxaa dadkan ay sheegeen inay ka hortageen gudahanba Israa'iiliyiinta xilligan soo baxsanaya ee gacmaha dhiigga ku leh ee doonaya inay gudahan magaaladooda ay maadaan magaaladan ayaa lagu magacaabaa Dagestan taasi oo ku taala gudahan waddankaasi Ruushka dhacdadan ayaa ahayd mid soo jiidatay warbaahinta caalamka oo saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadlayay waxa ay dadka Ruushku muujinayaan xilligan gaal iyo muslimba in gudahan ay kasoo horjeedaan dulmiga weyn iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza xitaa dadkan mudaharaadii iyo calanka Falastiin u watay ee garoonkaasi diyaaradaha xoogga ku galay waxaa ka mid ah dad muslim ahayn oo gudahanba xilligan kasoo horjeeda ama bini'aadamnimo ku taageeraya dadkaasi Falastiiniinta ee dhibaatada weyn loo geysanayo wax ka badan ama ku dhow 8,000 oo qof ayaa ku dhimatay marinka Gaza ilaa iyo haatan waxaana la sheegay in 4,000 oo ka mid ah yihiin caruur iyo gudahan dad waayeel ah sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa 3,800 ay yihiinba caruur kaliya waxaa hadal uu sheegay ra-iisaraha Israel Benjamin Netanyahu uu noqday mid gudahanba saxaafadda caalamku ay aad ugu qososhay kaasi oo saacadihii la soo dhaafay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan waxaana gudahan uu diiday Netanyahu in uu xabad joojin ka sameeyo marinka Gaza saacadihii ugu dambeeyay waxaa soo baxay baaqyo kala duwan oo ka imanaya wadamada caalamka iyo weliba qaramada midoobay oo sheegaysay in loo baahan yahay xabad joojin degdeg ah oo halkaasi laga sameeyo balse Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in marnaba aanay suurtagal ahayn in ay dhankooda sameeyaan wax xabad joojina waxa uu sheegay Netanyahu in dagaalka sii wadi doonaan isla markaana ay gudahanba sii lagin doonaan dadka shacabka ay ku dhaqan marinka Gaza balse hadalka la yaabka leh ee lagu qoslay ee uu sheegay Netanyahu ayaa waxa uu yidhi xamaas waxay dileen dumar iyo caruur weerarkay ku soo qaadeen Israa'iil 7 Oktoobar isla markaana waxaa gudahan uu sheegay in ay halkaasi ku dileen dadkaasi faraha badan ee caruurta iyo dumarka isugu jiray waxaana uu sidoo kale sii raaciyay in Israa'iil ay ka fogaatay inay dumar iyo caruur ku disho
marinka Gaza intii ay ka fogaan kareysay. Waxaa waqtiga uu sidaasi sheegay ama guud ahaan uu warbaahinta caalamka tabinayay ee uu halkaasi uu ka jeedinayay war saxaafadeedkaasi ay barbar dhigayeen muuqaallo laga soo duubay marinka Gaza, kuwaasi oo muujinaya caruur iyo dumar fara badan oo lagu dilayo ama guud ahaanba ku dhintay meydadkooda, qaar dhaawacyadooda iyo weliba qaar si xun halkaasi dhibaato weyni loogu gaarsiiyey iyo burburka guryaha. Arrintan ayaa caalamka guud ahaan ku noqotay mid fadeexad weyna, waxaana dadkii falanqeynayay guud ahaan barnaamijyada kala duwanaa ee ka baxay warbaahinta caalamku ay tabinayeen in haatan Netanyahu uu u muuqdo in uu qarka u saaran yahay in doodu ay ka xidhanto oo aanu mar dambe saxaafadda soo hor istaagin. Waxaa la sheegay in Netanyahu uu xanaaqay isla markaana ay haatan Israa'iil sheegayso in guud ahaanba ay mamnuuci doonaan warbaahinta caalamku inay tagto marinka Gaza. Waxa ay saacadihii ugu dambeeyay sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan guud ahaan warbaahinta dunida ee ku sugan marinka Gaza haddii ay si degdeg ah uga bixi waayeen marinkaasi Gaza. Hadalladan ka soo baxaya Israa'iil ayaa lagu tilmaamay inay yihiin guud ahaan rafashadii ugu dambeysay ee Israa'iil ay sameynayso kadib markii ay waayeen waddo kale oo xilligan u furan oo aan ahayn in ay burburiyaan marinka Gaza oo ay dhulka la simaan. Haddii xitaa ay dhulka la simaan, ilaahay haatan waa ay nool yihiin guud ahaan Xamaas ay raadinayaan, isla markaana waxa ay ku jiraan meel aan halkaasi shaqo ku lahaynba. Waxa ay soo bandhigeen Xamaas saacadihii ugu dambeeyay dumar ay sheegeen inay ka mid yihiin dadka la haysto ee ay soo qafaasheen 7 Oktoobar isla markaana marinka Gaza ku sugan. Dumarkan ayaa u muuqday guud ahaan inay ku sugan yihiin meel aada loo hagaajiyey iyo weliba wax dhibaata iyagoonan xitaa jirkooda uuna ka muuqanin, oo sidii ay u labisnaayeen ee guryahooda laga soo waday ilaa iyo haatan wax dhibaata ah oo loo geystay aysan muuqanin. Dumarkan ayaa waxa ay si adag ula hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana ay sheegeen in dhibaatada uu ka daayo marinka Gaza iyo weliba dhibaatada uu ku hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Iyagu waxay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay iyadoo waxaasoo dhibaato ah loo geysanayo dadka ay haatan gacanta ugu jiraan walaalahood, caruurtoodii iyo weliba ehelkoodii oo qaar badan oo ka mid ah lagu laayay marinka Gaza. Mid ka mid ah dumarka ka soo muuqday guud ahaan muuqaalkan ay duubeen gudida Al-Qasam ee ka tirsan Xamaas ayaa waxay si kul ula hadashay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay sheegtay in dumar iyo caruur lagu laynayo marinka Gaza, isla markaana dadka shacabka ah ee Israa'iil aanay marnaba raalli ka ahayn waxa uu sameynayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa warbaahinta caalamku ay sheegeen in si kasta oo lagu khasbay dumarkan inay duubaan muuqaalkaasi, in waxa ay sheegayaan oo dhan ay yihiin wax xilligan ka dhacaya marinka Gaza, isla markaana aanay waxba ku darin, oo dumar iyo caruur fara badan lagu laayay marinka Gaza, isla markaana dunidu ay markhaati ka tahay waxa halkaasi ka dhacaya. Waxaa gudida Al-Qasam ay soo qafaasheen ama guud ahaanba ay maxaabiis ahaan usoo kaxaysteen 7 Oktoobar markii ay weerarkii xoogganaa ku qaadeen Israa'iil dhulka ay xoogga ku haysato ee ay Falastiin ka boobtay. Israa'iiliyiinta xoogga lagu dejiyey ilaa iyo dad ku dhow 1,000 qof, waxaana ilaa iyo haatan la sheegay in lagu hayo guud ahaan guryaha ay degan yihiin ama meelaha ay ku sugan yihiin ururkaasi Xamaas. Dadkan duqeyn iyo dhibaato midna isma arkaan oo waxay ku sugan yihiin meel ka mid a marinka Gaza ama guryaha ay isticmaalaan ururka Xamaas ee iska caabinta. Israa'iil haddii ay doonayso inay Xamaas la dagaalanto waxay ugu tegi lahayd meelaha ay degan yihiin ama guud ahaan goobaha ay haatan ku tuumayso inay degan yihiin, balse waxay soo aaday shacabkii Falastiin ee aan waxba ka galabsanin iyagu weerarna aanan ku qaadin. Dumarkii iyo caruurtii ayayna ku laynayaan marinka Gaza. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe nabadgelyo.